مدحوينها جامعات علوم تحاف ما تكشف قبل كتقدر بروفيسور اسماعيل محمود عرالي وما انتوغو الرمي حفيز كيس مقباية على ميغاي ستار تيفي اي واحوهن بليه بقادين الدري اردي دي كالدواني دي سن الدوكسيات كنكو قولي ستي امتحانات كي شهاديقا اي وسارد واح برشاد سومالي لان اشاعيسي بروفيسور عرالي اردي دا سي كولو تليي اني هيان كود واح برشال كاسي كاسي ودان اسلامر كاسين اي كدوكتون ادان واح كستو ويقي كرا هرومر كودا inaanu marka ugu horeysa hambalyo hawada u marino ardaydi ku guuleysatay imtixaanadkii shahaadiga aha 2018-2019 guud ahaanba heerka qaran ee wadanka meel kasta oo joogaan waanu hambalyeynayna waxaanu leenahay hore u socda dib ha u noqonina halka marka la marayo waa meelaha imtixaanku ku jiro ee laga yaabo in arday badani ay dariiqa ka leexdaan oo marka secondary-ga ay dhameeyaan aanay waxbarashadii hore u sii wadin waa meel wax badan oo dadka ka mashquuliya ama ardayda ka duwi kara dariiqii waxbarashada ay ku taagnaayeen maanta ay badan yihiin marka waxaan hambalyada kadib kula dardaarmay ardaydaasi inaanay dib u noqon inay hore u socdaan dariiqu waa dheer yahay waxbarashadii sare ayay tahay inay bilaabaan meel ay joogaanba waalidka iyo dadka mas-uulka ka ahna waxay tahay runtii in ay kala shaqeeyaan u fududeeyaan la garab galaan talo iyo waxtarba sidoo kale gaar ahaan waxaan hambalyo gaara u sii dirayay ardayda gobolka Togdheer iyagu imtixaankii shahaadiga ahaa 18-19 ku guuleystay ilaahay u fududeeyay oo maanta iyagu meel wanaagsan ka gaadhay ardayda guud ahaan iyagu aan u suuragelin in ay fursadan helaan ama asbaab xaggooda ka timid ha noqoto marka qadarka rabbaaniga laga tago amaba nasiibkuba ha noqdee iyagana waxaan kula dardaarmaynaa in ay inaanay niyo jabin ay halkii ka sii wadaan waxbarashada waa la kufaa kufniinkana waa laga kacaa horaa loo socdaa waxaa laga yaabaa ardayga gudbay inaad adigu ka nasiib wanaagsanaato kana aqoon fiicnaato haddii aad tacliintii mar kale ku noqoto oo aad isku daydo Professor Ismaeil Maxamuud Carraale iyo waxa uu sidoo kale tahay baliyo bogaadin u diray Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliland isagoona ku bogaadiyay dadaalada ay geliyeen qabashada imtixaanadka shahaadiga Professorka ayaa sidoo kale soo jeediyay in dib loo eego tayada waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dalka waxaan sidoo kale hambalyo u diraya oo aan leeyahay hawshi aad qabateen hawl ilaahay ajar idinkaga qoro hawl wanaagsan oo aad u fiican baad qabateen waa mas-uuliyadiina waa sax haddana qofka mas-uulkii inuu ka soo dhalaalo hawshiisii oo xilkasnimo ku daro oo dadaal ku dara wax la wada helo maaha ka wasaaradda waxbarashada guud ahaan waa u mahad celinaynaa waanu hambalyeynaynaa waxaan u leenahay meel waxaad kaga jirtaan runtii ummadda aad muhiim u ah warshadaha la soo saaray bini'aadamka in la soo saarana door weyn baad runtii ku leedihiin ama laf dhabar baad u tihiin gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka gudoomiye Daa'uud iyo tiimkiisa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa sidoo kale iyadana aan doonayo inaan halkan ku xuso gobolka Togdheer isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ustaad maxamuud iyo jaamacadaha gobolka intaba runtii wada shaqeyn wanaagsan baa ka dhaxaysay oo ku beegnayd in ardaydaasi sanadkan ay meel wanaagsan ka galaan gobolka Togdheer ardayday u fariisanaysay imtixaanaadka weliba kuwa secondary-ga si wanaagsan bay jaamacadaha iyo isaga kaashadeen waxbarashada gobolku marka arrinkan in halkii laga sii wado oo runtii guushii imankaba waynu arkayna in halkii laga sii wado ayaan adkaynaya waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaynu dib u eegno isdul taagno ardayda shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe waxaad moodaa nambarkooda iyo tirada ka dhacday marka la isu eego halka koleyba waa xarijin casba ku hoos qoran inaynu dib u yara eegna loo baahan yahay 3420 ba galay 2807 ba baasay 511 way dhaceen 4300 baan dabcan imtixaanka gelin marka 511 arday waa tiro badan ma yara marka waxaa loo baahanyahay maamulayaasha dugsiyada iyo wasaaradda waxbarashaduba in bal dib loo eego sidii secondary-gaba aynu u sii dul taagnay doorkii dhaweyd
oo imanka natiijada aynu hayno sidaas si la mid ah in dugsiyada bal hoose dhexena la eego iyagana maxaa u saxan maxaa ka qaldan inaynu eegno nambarkaas inuu hoos u dhaca mooye inaanu sare u socon tiradaas way badan tahay xaqiiqatan ma yara tirada halka 511kaasi dugsiyada hoose dhexe oo tayadooda fiicnaato arday wanaagsan ka soo baxdaa secondaryga wax u taraysa arday wanaagsan inay secondaryga ka soo baxdaana jaamacadaha wax u taraysa jaamacaduhuna inay arday wanaagsan qaataan iyo arday wanaagsan inay soo saaraan intaba ummadda wax u taraysa marka waxaa loo baahan sidaasay isugu wada xidhan yihiin ama isugu wada tiirsan yihiin bal dugsiyada hoose dhexe in hoos loo eego ee gobolka Togdheer baynu u baahanay qiimeyn lagu sameeyo taas way iga soo jeedin ugu dambeyn Professor Ismaaciil Maxamuud Carraal ayaa waxa uu soo jeediyay ardayda kala duwan ee sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada kala duwan ee sare ee dalka gaar ahaan gobolka Togdheer inay ka faa'iideystaan waxbarashada caafimaadka ee diyaarisay jaamacadda Shifa waxaana yiri jaamacadda Shifa caafimaadka u gaarka ah Biyur Medical University ah waxay soo dhaweynaysaa ardayda gobolka Togdheer iyo kuwa kale qaybaha wadanku ka kooban yahay ka yimaadaba waxayna ogeysiin waxayna ku wargelinaysaa registration-ka inuu furan yahay in ardaydii la qaadanayo iyadoo arday kasta la eegayo oo la hubinayo in waxbarashadiisii hore iyo secondary-giisii ay xaqiiqad tahay oo marnaba aanay dhacaynin in arday documents-kiisu aanu sax ahayn jaamacadda uu soo galo marka intaana waanu ku wargelinaynaa guud ahaan ardayda gobolka inay soo dhawaadaan jaamacaddu inay diyaar u tahay in wixii caafimaad ku saabsan ay ka qabtiri doonto haduu rabbi idmo isku soo wada xoriyo jaamacadda Shifa ayaa jaamacadda kaliya ee bixisa culumta caafimaadka ee ku taala gobolka Togdheer waxaana jaamacaddu waqti xadirkan u diyaarisay ardayda dugsiyada sare ka soo baxay tayo aqooneed iyo sidoo kale qalab ay ku bartaan culumta caafimaadka qaybaha kala duwan waxa Khalid Bakayle wararka fogaanaha ka xortay Star TV Burco